الحمد لله إلهي يوم هذا ما تركت سكوك كياني سد هذا حسب ما أنت شربان رهين وحنو كهذا إني دنت قرنك سو ملاد محاوضنا حنو دلك أنا وقى وأنا أيوة وأنا جا مستقبل كيس إياها طبعا مركو هري وحنو سكرو حسن هاي دلك واحد كتير أبا رب حسن وضل كورن عمي بي وآد علوس إلهي وحنو كرتين وأبرت أنا تقاضه inagu bini aadamayno hay wax kasta oo qabanaa waxa tari maayo ilaahay baa gacanta weyntaa ilaahay waxaan ku rajaynaynaa in ummada dhibaato ka dul qaado oo ilaahay roob khayr qaba madar khayr qaba ina siiyo dalkii dadka inoo barakeeyo taas waa naga duco waana ka midaysana laba qodob baan isla soo qaaday mid waxa abaarta iyo doorashada mid waxaan isku raacsanahay doorashada xukuumadda xisbiyada dadweynaha dhamaanteen inaan u guntano oo inaan maanta waxba kala harin oo loo midoobo oo fadhiga loo kaca abaaraha oo dadka loo gargaaro waa ka midaysan waxaan filayaa qof wal oo soomaaliland oo dambe leeyahay inuu taana kala midaysan yahay taas waa inoo ballan dhammaanteen waxaana hormood ka noqonaya xukuumadda marka warbixintayada xukuumadda intaanu ka warhaynay xisbigan waxa weeye xukuumaddu horena dadaal badan bay uga gashay hadday ceelo la qodo tahay qaar la hagaajiyo hadday tahay gurmad raashin hadday tahay gurmad dhar dhaxaneed dadaal badan baa la galay laakiin dee baahidaa mar walba ka weyn haddana intaan ognahay xukuumadda waxa uu qorshaysan inay xoogga ugu badan la saaro ceelo la qodo haddaba waxaa la qorsheynayay in booyado badan la iibiyo waayo biyaha la dhaaminayo biyihii kuwii kareya ka qaadisnaa in booyo badan xukuumaddu weygan iibiso oo meelaha dadka fogfog loogu dhaamiyo in la qoondeeyo miisaaniyad dadka xooluhu ka baxeen ee lagu soo ururiyo meelaha biyaha in raashinkii dhowrka bilood soo socdana inay xukuumaddu qoondaysa miisaanadeedan ugu jirtana waa iyanawaa jirtaa intaasna waa iga war oo in xukuumaddan inteeda weliba xisbiyo xaafid iyo mucaarid dadba waa ku daba joogana xukuumaddu inay hawsha talooyinka ay qaaday weliba sii xoojiso doorashada baasha xukuumadda saasaan uga heshiinay iyo mucaaridba in loo gurmado abaaraha mucaaridku waa nagu dhaliileen xaqna way uleeyihiin inay nagu sii dhaliileen ay ka kacaay oo naguwaabiyaan xaq bay uleeyihiin oo laga qaadanay ta doorashada laba ra'yi ayaan maanta isu keenay annagu haddaan xukuumadda xaakimkii nahay waxaanu istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada waqtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka komishanka qaranka iyagaana xaaladda qiimeyntooda iyagaana ku dhawaaqa kara sidaa hala yeelo kaasaan u hoggaansamaynaa haddaan nahay xisbi xaakimka iyo xukuumaddaba markaa xilka aan u dayno dhiman karaa komishanka wixii raayara iyagaa lagu kordhiyo qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan waanan ku ixtiraamaynaa waana dow xisbiyadu mararka qaarkood inay raayo kala duwan kala qaataan waxaanu se isla ogol lahay dhammaanteedu in aynu ka talino wixii dalkeena wadanaya umaddeenna mar walba inay ta koobaad noqoto mas-uuliyiintii qaranka inu nahay odayaashii axsaabta madaxdaaba inu nahay ummaddu inagayna soo eegaysaa waa inay mar walba waa laisla heli doonaa see la yeelaa waa wax lagama doono laakiin mas-uuliyadda marar baa loo midoobaa wixii dhibaatay qaranka inaynu wixii dalkeennaas wax u taraaya iyo dadkeenna uun aynu arrinta isugu keenno taana waa isugu kala soonahay waanan ku niyadsanna markaa labadaa mowqif iyaguna mowqifyadu sheegay annagu waxaanu istaagnay waxaalle wixii doorashada ku saabsan ra'yiga ha lagu ururiyo komishanka go-aan kariigaan ka sugan annagu xukumadarka waa dhaafkara weyn aad iyo aad ba mahadsantay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.